Garoonka howlaha guud ee magaalada Burco waxaa ka qabsoontay tartan ciyaareed kooba taasoo lagu xusaayay Allaha oo naxariistay ciyaartoyga weynaa Jamal Gadare, waxaana koobkaasi isku wajahay kooxaha ciidanka Asluubta iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Koobkaas ayaa waxaa ku guuleystay kooxda dowladda hoose ee degmada Burco oo gool kulaad ku badisay. Munaasabada balmarinaha iyo sidoo kale koobabka lagu guddoonsiinayay ciyaartoyada kooxahani ayaa waxay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Tugdheer ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwahinta Jaamac Gani, barasaabka gobolka Tugdheer, xildhibaano, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xubno kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay sidowaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Tugdheer ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale Tom Maxamed oo ka mid ah qurba joogta reer Soomaaliland ee gobolka Tugdheer islamarkaasina kaalin muhiima ku lahaa qabsoomidda ciyaartaasi. Marka ugu horreysa waxaan ku tacsiyeynaynaa dhammaan gobolka Tugdheer meel kasta ay joogaan iyo qaranka Soomaalilandba waa ahliyay ka warbaxay gobolka Tugdheer. Halkan waxaa fadhiya wasiirada Hindaa iyo bara saabkii iyo xildhibaano iyo dhammaan dhalinyarada gobolka Tugdheer ee ciyaartooga inta ka soo qaybashay iyo labada kooxood oo maanta iyaguna halkan lagu siinayo jaysooyinkii xafladda. Waa lagu mahadcelinayo sida qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladda ay u ciyaareen. Maanta waxa xafladdana gunaan u tahay ilaa shalay gelinkii dambe xaflado badan aanu sameynay mujaahid alkura ama laacibkii weynaa kubadda cagta gobolka Tugdheer Jamal Soofe Yaasiin rabbi naxariis sanaa ku raabshe koobkaasoo runtii qiimo weyn ugu fadhiyey ahaydna runtii in la xasuusto Jamal Soofe Yaasiin ilaahay naxariistaas siiyo isagii intii ka hooseysaba ee gobolka lahayd cabdi qubane culus jaamac cabdi jaamac yaro kalo badan marka waxaa leeyahay horta ilaahay u naxariista dhammaantoodba tan jamaal taariikhdiisu kuma soo koobi karna halkan marka waxaan hadda faraya un qurbajoogii waxaan leeyahay iska imanina idinkoo faramaran ha iska imanina dhalinyaradu way idin sugaysaa niyadda inaad u dhistaan qalab u keentaan garoomada laftiisa aad ka qaataan kobbiishaka wixii ah qaybtiina geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidde oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka ciyaartooyada labada kooxood, waxaana dhammaantoodba tilmaameen muhiimadda uu koobkaasi lahaa. Koob aan ku xusaynay ee ilaahu naxariiste Jamal Soofe Yaasiin Jamal Gadare oo ka mid ahaa ciyaartoogii gobolka Tugdheer, weliba guulo badan iyo magac badan u soo hoyay, sidoo kalena ahaa xulkii ka tirsanaa dalka Gadar, caanka ahaa Aasiya iyo Eeshiyaba. Anaga maadna qadaa runtii cid kastoo gacan ka siisay, haday tahay sidowaa, haday tahay barasaabka, iyo haday cid kasta taba, waxaan u hambalyeynayaa labada kooxood ee shalayto isu yimid oo runtii aniga barasaabka aan shalay ku sugnayn oo ciyaar wanaag iyo akhlaaq muujiyey. Markii Jamal Gadare gobolka Tugdheer uu helay, waxa uu gobolku qaaday kor u kacay, isboortigiisa kor u kacay. Runtii dee horta sharaf bay anaga noo mitahay daanu nahay kooxda ciidanka Asluubta inaanu matalo dee haliyay hore gobolka Tugdheer lahaa. Runtii dee waanaan ku faraxsannahay, waxaanu leenahay oo kale dee qurbajoogtii gobolka Tugdheer dee isboortiskii hore dee maqan dee inay macalin maxamed iyo ku daydaan dee isboortiska hore soo dhiibayee dee xusaya dee malihiin dee Jamaal oo keliya dee haliyaye kaloo badan baynu leenahay oo gobolku leeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda dowladda hoose shalaytoole, munaasabad aad u qiimo badan bay ahayd. Waxay muhiim bay noo ahayd inaanu haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Tugdheer ee munaasabad noocaas oo kale ah aanu ciyaarno, waayo marka ciyaartoy weyn oo kaasoo horreeya aad xusayso way kaaga duwanta ciyaarista kale kubadda cagta. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwahinta Jaamac Gani, waxaana si qiiro la uga warameen taariikh nololeedkii Jamal Gadare ala naxariistii janaa ka waraabiye, iyagoona sidoo kale tafariin u diray dhalinyarada gobolka Tugdheer. Wax weyn maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah maadaama oo halkan gobolka Tugdheer lagu qabtay wareeg lagu xusayo raggii taariikhda ku weyn kulahaa kubadda cagta ee gobolka Tugdheer oo wareegan lagu mucdaray Jamal Soofe Yaasiin. Halkan waa laga sheekeeyey taariikhdii Jamal Gadare iyo taariikhdii kubadda cagta ee gobolka Tugdheerba. Marxuumka Jamal Soofe Yaasiin waa u duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga baryaynaa inuu naxariisii janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan halkan ugu duceynaynaa raggii la eyniga ahaa ama lolodka ahaa ee kubadda cagta waqtiga kula jiray. Labadii kooxood ee shalay waa daawanayna ciyaar aad iyo aad wanaagsan oo qurux badan bay soo bandhigeen. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo runtii madashan qiimaha badan ee ay fadhiyaan da'yarta maanta ciyaarta saaxiibtinimo ee loogu magac darayo haliyeygii qaaliga ahaa Allaha u naxariista ee Jamal Gadari, inaan farxadooda la soo kulmo runtii aad bay farxad iigu tahay. Run ahaantii
حسوس تأوديد واحد مود أنا كو غيرانيو وحي هيد أنا قلت مركي يجو قيمها بدنا أن كحسوس تو أرتوا حن كم ده عدد كده وينشري عيارتيس الله هون حريستي شمال قدري إن مالنتي ويجو قيمها بدنا أنا سوى مرة والبقيمة إله وحي إن مالنتي يضا ونجوري جي عبد حيستي قال حبضة أو عيارتيري أما هاللاعب كقبل كتقدر أو كفانه ووريجي قبل كصول وحن أمه علينيا الله سبحانه وتعالى إن سلم فيلانا وشمال قدر كسر جري جرانك استغفرن تيم بمشيي وحش عورتي دتك آد وبدلي حن لا إله فردوسه كورابيو استغفر إنت كلا إلا مثكابا ودم بنتي وحال كاسي كوبك يبال مريني كلا دونا لجو قدون سيي كوحدن قولي ستي الدولة دهوسي دقم ده برعو يكوحد عيدن كاس لوبتي قبل كتوك دارا وخالد بكيلا ورر كفغانا ركو حورتا ستار تيفي برعو